ciidamada booliska Soomaaliland ayaa bilaabay hawlgallo ay ku xaqiijinayeen shuruudaha kala duwan kadib markii ay kor u kaceen shilalka baabuurtu iyadoo ay darawallada sharaaciyada xawaaraha kala duwan ay ku soconayaan intii aan hawlgalkaasi ka bilaabmin duuleedka magaalada Hargeysa ee gobollada bariga iyo galbeedka Soomaaliland waxa arintaasi ka warbixiyay taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo wadooyinka Soomaaliland Faisal Xiis maanta bisha tahay 8 bisha koowaad 2017 ciidanka booliska ee nabadgelyada wadooyinka oo kaashanaya ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay hawlgal bilaabay ka bilaabi doonaan dhammaan gobollada dalka Soomaaliland gaar ahaan Muruujeex, Awdal, Saaxil iyo Gabiidi. Hawlgalkaas ballaaran waxaa lagu qaban doonaa gaadiidka xawaaraha dheer ku socda, gaadiidka turseelba uu nacay sita, hoonka dheer ee magaalooyinka gudihiisa lagu garaaco lagu isticmaalo dhaafidda baabuurka overtime ee keena shilalka aad u badan, liisa la'aanta iyo buug la'aanta iyo kuwa aan sharciga lahayn. Sababtoo ah waxaa la socotaa in shilalkii 2016 ay aad iyo aad u bateen, kuwaasoo keenay khasaare nafeed iyo maaliyadeed intaba. Iyadoo taa laga duulayo ay taliska ciidanka booliisku waxay amreen in hawlgalka ballaaran laga sameeyo dhammaan gobollada dalka oo dhan, gaar ahaanna gobollada aan soo sheegnay. Qorsheysay taliyaha ciidanku wuxuu baxay dhinaca bariga oo uu ka soo fuliyay aw annaguna dhinaca galbeedka, aniga taliyaha qaybta galbeedku aan ugu soo baxnay. Halka waxaan ku haynaa gaadiidka oo sharci darro ah lama hayo, buugii ma haystaan, liisankii ma haystaan, xawaarahoodu waa sarreeyey, kontaroolkaasaa lagu nimi. Kormeer baan ku marayaa. Qorshihii sanadkan 2017-ka ayaanu bilownay sida ka warqabtaan dadkeennii ama bulshada reer Soomaaliland iyadoo saacadda qofka uu dhimanayo Ilaahay ugu talagalay, laakiin waxa dhameeyey shil baa dhameeyey. Maalin walba waa ka war haysaan. Marka anugu imi kormeer halkan ku soo maray, fariinta aan shacabka reer Soomaaliland iyo wadayaasha u direeyay waxa weeye, waxa weeyaan in la ilaaliyo sharciga, nidaamka wadamarista. Waxaa mamnuuc ah moobeelka, waxaa mamnuuc ah gooladaha khaldan la isku baasayo, waxaa mamnuuc ah baarkinada khaldan ee la maraayo, waxaa mamnuuc ah in darawalka gaariga yar liisankiisa haysta uu kaxiyo gaariga weyn. Reeshka keenay waana waxyaalaha noo qorshaysan, maaha wax istaagaya. Shacabkii baa tiin ummadda inay ilaa mas-uuliyad baydi saaran. Maalin walba idinka laftiinaa ku dhinta oogtiin, imisa darawal baa ku dhintay? Waxa weeye mas-uuliyaddiinnii waxay noqotay inaydan dadka eegin, inaydan Ilaahay ka baqan, isla doontaan u socotaan, in gooladaha isku dhaaftaan. Waa hawlgal ciidanka booliisku galaya dhammaan. Nin walba booliisi waa taraafik, shaarka cadun heeganina, nin walba booliisi waa taraafik. Wax ka mamnuucaya ma jiro halkan. Wix waa dhowr qaybood baa laydin kala qaadaya, wixii bilaa sharciga, sharcigu sabasaraya gaariga waa la dhigaya, waa la garaaxaya. Waxa weeye qofku waa inuu markuu muwaadin wanaagsan yahay waa inuu sharciga waddankiisa ilaaliya. Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad, Telefishinka Star TV, magaalada Hargeysa.